Loi meliya layal way fuxsanay wa fadaanay layyi wa qaso bilaanay shari wa bilghayr alhamdulillah ala hilmi ba'd ilmi wa ala afwi ba'd qudrati wa sallallahu ala sayidina muhammad an nabiy zaid rasul malik samad wahid sallallahu alayhi wa sallam waxa ka soo sheekeynay inaynu nahay asalki aadana way adayn murheybi kaliya ka soo tag, raadkii ka soo tag. Waxaan timaadaa Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam. Ilaahay markuu abuuray subxaanahu wa tacaala, 7 ciid ayuu ku abuuray noo sheegay. Waxaad ka egtaa Jalaaleynka ka fiiri, Saawiga ka fiiri, waxaad ka egtaa Ibnu Kathiirka ka fiiri. Waa kutubada tafsiirka ah. Aad baan idinku boorinayaa dhalinyaro inaad barataan. Tafsiirka Qur'aanka waayo wax waliba Qur'aankaas ay ku jiraan Qur'aanka wax laga tagay ma jirto wax waliba Qur'aanka ay ku jiraan iyo ahadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baro laguma qaldi karo markaa waqtigaaga ha ku lumin inaad dhegaysatid beri baa waxaa jirtay sheeko sheeko war tafsiirka baro indhahaada kuu furmaya markaa berigaa wixii jiray hadday run yihiin iyo haddii ay been yihiin marka waa garan kartaa wax lagaaga sheekeynayo waayahay Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam 7 ciid ayuu Ilaahay ka abuuray dalkeennu Soomaaliya Soomaaliya markaan leeyahay waa meel kasta ee Soomaalida degto ee dadyooga Soomaaliyeed ay degaan waxaan ka hadlayaa maaha Soomaaliya oo qariidadan sabinka oo kaliya maaha waa min ka soo bilow Marsabad Mooyaale iyo Mandheere iyo Wajeer ku gee maxaa la yiraahdaa meesha hadda iminka ay u bixiyeen kilinka shanaad ay u bixiyeen ku gee ay yiraahdaan jigjigi dhulka iyo qabridaare qabri bayax ilaa dirinaba iyo dhulka Soomaalida degtay ilaa Jabuuti ku gee ciidda dhulka Soomaaliyeed waxaa laga helaa 7 ciid. Meel kale adduunka laga helo ma leh 7 ciid oo kala duwan. Adduunka meel walba ciid baa khaas u ah oo lagu garto ama ciidda madow ama ciidda maxaa la yiraahdaa loo yaqaan xaanada ama quruuraha ah. Laakiin 7 ciid meel kale lagama helo aan ka ahayn dalkanaga. Carramadow, carracad, carramaayo waa ciidda badda, carraguduud waa ciidda casaanka ah, quruurax ciidda sonkorta oo kale ah, ama loo yaqaan dadka qaar ay u garanayaan dooy, ciidda dooyga ay u garanayaan dhoobo, ciidda dhoobada ah, grey, ciidda boorka oo kale ah, oo midabka boorka oo kale ah, oo ciidda dhimatay baa la yidhaahdaa. 7 ciid waddan kale oo adduunka ku yaal oo laga helo ma jirto. Waa xaqiiqo waxaan ku sheegay waa buruufkii caddayntii aan ku taabtiin lahaa weeyaan. Waayahay. Waxaan soo sheegnay afkii ugu horreeyay ama lahjadii ugu horreysay ee dadyooga Soomaaliyeed ay ku wada hadlaan inay ahaan jirtay lahjada Maayga. Maxaa tiri kadib buu soo baxay. Ma doonayaan dadka inay rumaysaan. Gaal maxaa la yiraahdaa? Waa geela, gaal. Ereg loo yaqaan waa geela. Waa yahay. Lahjada raxaweynka xaggee looga hadlaa? Baa iyo bakool iyo dhulkaas Soomaa. Okay. Haddaba gaal kacay maxaa loo yiri marka? Ninka la yiraahdo Oromo waa Or-Aam. Or-Aam. Oor buu cuni jiray, hal oor. Or-Aam ayaa la yidhaahdaa oortii u shaqeynaysa cidda ayuuba iska cuni jiray, shaqadiisa mar hadduu gaajoodo. Oor iyo aam. Aam waxaa la yidhaahdaa cun. Marka waxaad eegtaa afarta waa Soomaali, Oromada waa Soomaali, Soomaalina waaba Soomaali. Soomaalidu waa ballaaran tahay.
إلا أيو مصر إلا أيو محل هذا روك اللوغرنا سعرها قلبيت إلا أيو محل هذا تشاد أيو مالي روك ملوي غانا محل هذا أن ده كان لوغرنا يشك تواريخ تواريخ وعرب إري عربية وجمع الطريق طواريخ وحكلا معها وصو مالي وحصو إذل سديكوين مركب نكن دجا تشاد دجا جانت بال اورنجري اور ام بال اورنجري نكا اورمدا نكن عفرتا دناغل بال اورنجري دناغل بال اورنجري نمكن دجا رواندي برودي دجا دوت سبال نيجر دوتسي دوتسي ادو اريو بدل ما وتا برنامج كي غورو كوشي اريو مركو وقت جيرو وحل بدن جيرو سيدي gadaal xirki gadaal xirki wuxuu isku bedelay gadaal xir war ma garka la xiraayo waa ma yahay gadaal baa laga xiraa guntiinada marka waa sida wax isku bedelaan si dowr yaani tagayir isku ku yimaado marka xil badan ay jiraan wax walba way bedelmaan ugu laakiin maskaxdaadu ku hay taariikhiyan cid inkiri karta aanan jirin لهجتها لغوها تجري وحي هايين لهجتها رحوي كأي هي أما جانتها أورام هاو ما شادون تجوب وأي هي كصوتك مركة قاربة سأرند معلنكم ما رحوين با هذا الصومالي بان هاي معلن قولون ما لها معلن صومالي بان هاي ملك ستانتقا أوكي أنا أصل الله بتمرك إنها هاي أصلكي وتي أنا شغل دي إن كاجا دي إن لما إذا الدنيا ذا ما تجرو تجابي وحنا شيء هاي تجابي واليري والله هاي محاسة لويري إيش كده كصوتك ده كبزن كذي يكورين أو ده كده بس يا سيلا أدي جرين سومال بيكتي من هذا أيها الله بدني هاي لو بدين هذاك بدل كل غلطين تفسير كبرامجك كله أكثر الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون أكثر الناس لا يفقهون أكثر الناس هم الغافلون أكثرهم الغافلون أكثرهم الغافلون هم الظالمون وربضك الراعن خربت كنيه حتى تفسير كبرت إن ده رنت كفر ماي ما هي ده كون ما كفر تو هالكم كون كل فرد بس أنكرته وإله بقى معرفتي كويستيمي وحولب أن ذلك الآن هيسن تفسير هذا برتد إلى باكو إفتيمية وحبذا ورلا ونون نمعي نمعو ثلثي دين تلي الإسلام الإسلام هو النمعو إشكاك سوناك سوء فيرسو أنك واحد ننهي أسلكي أدونك أي ننهي صومالي حدا ننهي وياه محال لو ديدا نمعوين فرمضان ما يا الوطن كنا نمعوين بضم أي الوجود دين نمعوين كسب على الدنيا إلا قاطه والمجرو وطن تضوب النجاح والنجاح أنت قالي قال لي هذا أي هالوطن مجرو وطن كسر النجاح بعانكويا وحبو عانكويا معدم بعانكويا وطن ولبا لكن وطن كان ديو الصومالية ماشي أي دجان لك حانت أدونك لقاه لأن وي وذي يالان محاك مذا لقاح مذوب أياك مذا بلاك ستون لو قرانايا يا أدوني ذا كوير أما نفي غليل لقاه لكن صومالي ولقاه لأنك وانا لقاه ديديوغو صوماليات أما ديديوغو كوها ديغان ذا صوماليات أردن ولقاه لأ أدوني ذا وحال لقاه لأ وردن كسا هل وردن كسا إنه عام فيها هل معدن أو قاسة بلاك ستون كان لقاهلا إمرال كان لقاهلا دايمان كان لقاهلا أو لك حاكسي غالي سنة لقاهلا أكو مارين بان لقاهلا بلو سفير بان لقاهلا لك حام بدل طوضو بدل لك حاجة جراء الدون مالك لأي يلان مجرتو أنا كاهن هل كان كاهن محاكا ماذا وربيكي وبلو سفيركي وأميتستيكي و بلاك ستونكي ودايمانكي و لك حانتي أن سوى شيء تضبط نجاح وياه واحد جرى الدنيا تضبط هذا النجاح
meel kale adduunka ay ka jiraan ma jirto oo hal waddan keliya kusoo kulmay. Toddoba ciid meel kale adduunka ay ka jirta ma leh. Waddan kasta adduunka ciid buu caan ku yahay oo lagu garanayaa oo noocaas ah. Laakiin innagu toddobada ciido oo adduunka jira ee Nabiyulaha Aadan laga uumay halkaana laga helaa. Mid kalean kugu kordhinayaa, dhulkan inuu yahay dhul barakaysan ayaan idiin sheegayaa. Ma doonaysaan inaad rumaysaan? Kii gaalkaa doonaysaan inaad rumaysaan? Wargaalka adoo kaasoo askulmay, adaa asal u ah dhalinyaro, adigaa asal u ah gaalka. Eeg qof walba, qof walba nambakhti kii adaa asal u ah. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Dayax gacmeedyada marka la dirayo adduunka halka ay ka galaan atmosfeerka ma garanaysaa? Waa Soomaaliya. Waxay ku beegan tahay berbera ayay ku beegan tahay. Waa atmosfeerka halka laga galo. Dayax gacmeed kasta cid kasta diraysa waddankooda toos inay ugu baxaan toos uma gali karaan atmosfeerka. Waa hal access ayuu leeyahay, hal qura albaabka qura ee atmosfeerka ay ka geli karaan wuxuu ku yaalaa Soomaaliya, buu ku yaalaa. Latitude-ka longitude-ka ee ku beegan berbereg ilaa dhulka Soomaalida ay degto dhan mara waa latitude-ki longitude-ki macnaha igadaal noqda af Soomaaliga aan ku sheego. Waxaa jira waxa la yiraahdo udbo iyo dhigo. Dhigan marka dhiga 51 ee marka loo baxo xisaabta juqraafiga loo baxo waa dhigii kacbada ka soo baxayay. Ma ogtahay kacbada iyo waa inay tahay halkii Ilaahay uu dhisay, gurigii Ilaahay uu dhisay uu sameeyey oo ee ugu horreeyey ee adduunkaba laga sameeyo. Hurdadan ka toos asal baa tahay, qaxooti baa lagaa dhigay, meel kastaa lagu geeyey, waa lagu bahdilay, waa la iska keen diray. Warayle Soomaalida dhexdeedii baa la isku diray. Kuwii kelinka deganaa oromaa lagu soo salliday, kuwii kelinka ka baxsanaa oromaa lagu soo salliday, 4 Soomaali baa la isku salliday. War waa dad walaalaa, xaggeed noo kala wadaan? Oromadu waa Soomaali, afarkan ninkan afareed ee dankeligaana waa Soomaali. Ma idinkama dhaadhacsana? Ayka ahaa nin nahay, maxaa fadha ayka? Nagaasay maxaasay? Wareedha waa lahjadiisii ku hadli jiray, ilaa iyo awowayaashiis ku hadli jireen. Ha quursan. Waxaan sheegayaa wiilishanada ee degaa dhulka diridhaba ilaa maxaa la yidhaahdaa city gobolka loo yaqaano ee dega war heele aan hisiino lihisiiya nabaddaas baa la diin didan yahay. Nabadda haddaad nabad samaysaan nimcadii baa lagu didan yahay inaad aragtid tiile hadda kaaga sheekeynaya. War nimcaa taala dhulkaas oo khayraad Ilaahay ku beeray baa yaala. Barnaamijka naga soo socda ayaan ku dhammaystiri doonaa haddii aan laydno. Kanna intaa ayaan ku keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.